wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Suleyman Xaqle Toosiye oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida ay uga hortageen ee ay ula tacaaleen xanuunada ka dhashay abaaraha baahsan ee badi ka jira dalka isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan hirgelinta xarunta caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo daaweynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira wajale waxaan dhisnay teendhooyinkii waxaanu geynay sariirihii loogu talagalay xanuunka waxaanu geynay dhammaan badaawooyinkii looga baahnaa xakamaynta shuban biyoodkaas waxaanu hawlgelinay oo gunaynay oo jooga dhammaanba shaqaalihii ku sugnaa xarunta oo ah tiradooda 26 si joogtaana uga hawlgala cusbitaalka Wajaale waxaanu kale oo wada shaqayn ka hirgelinay wadashaqayntaas ka dhexaysa cusbitaalka Wajaale iyo dhinaca kale wadankan dariska nahay wadashaqayn sida xanuunka loo xakameyn lahaaya ayaa iyaduna halkaa ka socota waxaa la badbaadiyey oo cusbitaalka soo galay intii uu shubankani bilaabmay oo la daweeyey oo bogsaday 117 kays oo dhammaantood la discharge gareeyey ama guryahoodii loo diray ama meelihii miyiga ay ka yimaadeen waxaan hawlgelinay kooxo caafimaad oo wareega waa mobile clinics waa xarun caafimaad oo wareegaysa oo wadata xirfadlayaashii caafimaad loo baahnaayo dhan oo ka bilaabay gaarsiinta adeegyo caafimaad oo kala duwan oo ay gaarsiinayaan bulshadeena abaaruhu tabaaleeyeen ee xanuunada ka dhashay ay hayaan kooxahaas waxay qabanayaan xarumaha caafimaadka ee wareegaya waxay qabanayaan daaweynta bukaan kasta oo ay la kulmaan kooxahaas maadaama ay wareegayaan intay wareegayaan qof kasta oo xanuunsanaya oo xanuunada abaaruhu keeneen ee shubanku ka mid yahay oo fureenku ka mid yahay nafaqa darradu ka mid tahay ayay birtiisa ku daweynayaan guntiyo gabagabadii agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wasiirka jaraa'id ku wehelinaya wasiirka ayaa waxa uu ka difaacay in loo soo jeediyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waxaan jeclahay inaan bulshada iyo saxaafadaba aan u gaarsiino yaani xaaladda dhabta ah ee ka jirta cusbitaalka guud ee Hargeysa waxa dhacda marar badan dad aan iyagu markaa xogogaal u ahayn in ay maartay wax ka qoraan ama cusbitaalka wax ka qoraan ay markaa iyagu geliyaan saxaafadda geliyaan runtii haddaan edisiyo warbixintan waxa weeyaan cusbitaalka guud waxa ogtihiin ay dadweynuhu ogyihiin in uu ka jiro horumar badan oo maartay la taaban karo oo maartay marka la eego adeegyada ee ka socda Qadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.